مدحويناها دولة قبلتك الجبل لان مداني احمد محمد اسلام احمد مدوبي ايام ما انطبق الشغلات وجيتك وياهي وقال شاها حولها بناء ادنمي ادلك كجرة وحو كتك حرمت الدحية هايادة مارينت مسيبوي كغرنك الصومالية دي الصدمة وحانا هالكا سيكو سودوية قدومية هايادة سي مداني محمود معالي عبدالله مدحويناها ايال لو ذا قور بحين قودو اللحري لها ولها واجباتك هايادة سامين تتبانا يسبدر كعمالو دي كل هدلكينا عبسيدا لقى قبض دوفان تليل او سري اسي كعيسة يد دا لدى قرقاري صدمة كودة قودة هندلك قارة هنديقا ندى تشبلان كلان كحوكسين تيسو دوينتا وحاسيدو كلا قيب كأها قدوم يوكو حيقين كهيادة لطليال مرتي الشرف هير كيدو سرريو حنا مدحوينو سوي نوبوغا دي هولا هيادو هاي صدتك الصومالي دي ونقل يسوغو كماد علياني ماها سمفالكي كسعود ديقا ندى تشبلان قدوم يها هيادة مارين تمسيوين كغاران كالصومالي دي مدنى محمود معان العبدولي ايا حرنتو كسو دوية مدحوينها دولت قبلات كتشبلان مدنى احمد محمد اسلام احمد مدوبي هذا فرح صرنا هاي مانتي إنه نلجوا مدحينها جبلان ستيت أحمد مدوبي ورمتي نوصل بغض هالكان بدنا مدحين السود وو وها شرف وين نوع إن نلجوا كتد أركت حاردة يوح الوجر ذلك أو كجرة قدها وحن كسينا بريستيشن وحن متقنا كوسو ورجلي سيستم يلا هي أدو إيلا ده هاي وحن هذا منطرين كهينا وحاردة ده كهينا وحيتها دوفان dab aan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysato aan ka baqayno Ilaahay naga ciinsho qasatan ku soo wajahan gobolada Jubooyinka ee aad iyo aad u mahadsantahay inaad adigu indhahaaga noogu timiday aduuna soo booqatay waana kaga mahadcelinayna garab istaagaaga iyo wada shaqeyntaada aad u mahadsantaa madaxweynaha dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan fariimaha digniinta ka soo baxay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sudma dowbiya waxaan rabaa adiga iyo degmada iyo shaqaalaha maamulka ee hay'adda kulliga inaan idin ka mahadceliyo shaqada aad u haysaan wadanka culayska ay leedahay ee aan la idin la ogeyn xataa dadkiina iyo mas-uuliyiinta midna wana dareensanayn laakiin aan oran karo taariikhda xusi doonta waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda ugu geli doonta ummadda Soomaaliyeed shaqada qabanaysaan qofal bana bari uu ka idin ka dambeeyaan uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawada ka socoto ay hadda ka mid tahay dabeylo ilaa Tanzania soo socday hadda xeebaha Soomaaliya ku soo aadan gaar ahaan hadda Jubooyinka aana garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayn laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaayeen si ka bedelna ay u qaadanayaan aanan leenahay dadku war waxa la idiin sheego saadaasha sida tahay u qaata hana laga digtoonaada ma aha in qadar ilaahay la diiday ama la baajinaya laakiin qadarta laftirkeeda ku oranaysa dee wixii lagu sheego waqaaye ee ka hortaga lagu sameeyay inaad qaadato waa shay min diin oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo taasaa asalka waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoose dowlad goboleedyo isteediyada inaan ugu baaqo hay'adaha shaqada ay haysay iyo wasaaradaha la shaqeeya shaqada ay qabtaan inay u tahay laf dhabar wadanka maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo message laakiin waxa yaala badan waxa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediate action ay qaadi karaan talaabo degdeg ah iyagu ay sameyn karaan inay helaan haddana fan iyo dhaqaale u helina uga suurtoobayso xataa fariintooda inay gaadho sababtoo fariin telefoon iyo message macna ma sameynayso hay'adaha kale ee khusaysa ha ku soo gaareen laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdeg ka bixin karaan aad baan u soo dhaweynaynaa idinkana Allah idin fudaydiyo waxaan rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socdiyo at least xataa in qaabka hadda aad ku jirtaa qaab ka bedelanaya dadaalka shaqsiga waayo hadda cidda wax ku siinaysa war waxaan aanaystaa waxay ugu dar waxba la yaqaana laakiin gacan maran markaa soo taagto hataa cidda wax ku siinaysa way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso waa lagu baaqayaa madaxweynaha iyo wasaaraha ee dowladda federaalkaana hay'adan in loogu talagalo shaqada ay haysataa la aqoonsado weliba inay yimaadaan oo ay arkaan shaqada aad haysaan idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo xafiisadooda xataa saameynta ay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiiseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay imaatinka shaqaalahana waan dhiirigelina waan boorinayaa digniinaha jirana waxaan rabaa shalay anoo beer gaaba joogaa digniintii waxaa loo timid tsunami inuu dhacay
شركة بيكو وشركة قوينة بحساء ذيك كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيساء كونفورت الصومالية سيدة بنادر جوبلان هيرشبال لأي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيساء ذيك كورنطة الرميستران دمان تضبيه تبنك الدقمية قبل كبنادر يقوبها قوة وين مقالة مقدشو سيدة عيربورك اذن عده دكدة مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميك